محمد وويل يرو لحسنة شيرو وكونو المقالة برعو وحا وكسو تيدا قويس تنيرا واغون قويس كود وحا يكسو هيامين دقالة كسو دالك يمن كدمركي ودالك اسكو غيريو دي ابيه دالي وحا قود عاي حارون كهالالي وانها تاسو سبب دينو كيس تاغو كوريتانكو دخاتير تدالك ايا شيغي ان حارون كمحمدان وحبالغا قمن كرين دالك قديهيسا waxaan asaaka booqasho ugu tagay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco Nasra Qalyayax iyo hoodo Maxamed Warsame oo ka mid ah hablaha gobolka Togdheer iyagoo ummada muxsiniinta ee khayrka jicil ka codsaday inay soo caawiyaan ilmaha yar ee la dhiban xanuunka si loo badbaadiyo halkan maanta waxaan ku soo booqanay inay yar oo aad iyo aad u xanuunsanaya oo in dadiisa iyo aan islahayn aragtida aan halkan ugu nimi ilmaha yar waa ilmo yar oo agoona aabe malaha in hooy ehel kale oo aqaarib ah oo wax u tari kara ama baahidiisa dabooli karaan ma jirto waxaan ummada muslimiinta ah iyo kuwa afka soomaaliga ku hadla meel kasta oo ay joogaan aanu ka codsanaynaa muxsiniinta sidii awalba aanu khayraadka ugu soo gudbin jirnay ay u caawin jireen dadka dhiban inay u caawiyaan ilmaha yar wadnaha daloola dhakhaatiirta maxay heetoy Soomaaliya oo dhan waa la mariyay waa kuwan warqadihiisii kombuyuutarka lagu saaray iyo kuwii gargaar maxay heetoy Maxamed Xasan waxa la yidhi ilmaha wax lagaga qaban karo wadanka gudihiisa ma jirto waxa loo soo bandhigayaa ummada muslimiinta idina uma maqna ceello uma qodna dadkii muxsiniinta ahaa khayrka la bixi jiray muuminiinta ahaa damqan jiray ayaanu maxay ahay tooy ayaanu u soo bandhigaynaa Allaah idin asturo ayaanu idin leenahay qof kasta oo diir damqada iyo maxay heetay damiir lihi ilmo yar oo maanta intaa leeg ilmaha yar waa lix jir marka aad aragtidna waxaad oranaysaa waa laba jir dhibaatada haysa iyo faahfaahintiisu waxa la yidhi waa wadnaha wadnaha xidid baa go'an haddana wuxuu baa daboolay marka maxay heetoy haddaan hadda degdeg wax looga qaban dhakhaatiirtii eegtay waxay yidhaahdeen haddaan imika degdeg loogu qaban mar dambena waxba lagama qaban karo hooyo dhiban oo habeeniya maalin ooyeysa oo dhibaataysan naxdinteeda iyo dhibaatadeeda ayaa anakanana soo kicisay inaanu dadkii muslimiinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee damqan jiray ee ka damqan jiray qofka dhibaatadu hayso inaanu soo bandhigno ilaahay waxaanu idinka baryaynaa ilaahay raxmaanka raxiimka kuwii soo asturi jiray kurbada ka feedi jiray qofka muslimka ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay waxa la kurbada qof kurba qof bini-aadana adduunka kaga fayda isagana ilaahay yowmal bacas ayuu kurba ka faydaa marka waxaanu idin leenahay dadkii muxsiniinta ahaa baanu bandhignay wixii tabarucaada maxay heetoy u heli kartaan ku soo caawiye ilmaha yar agoonka ee waliba kuwii la sheegay ee laga helayay maxay heetoy maanta laga helayay ma taqaanaa ugu mudnaa in la caawiyo waa agoon maanta waxaanu halka miidiyaha u soo istaagnay inanka yar ee Maxamed ee agoonka ah informationkiisoo dhan ay Nasra Qalyayax ina siisay maxay tahay inuu halka u soo istaagnay ilaahay waxaynu ka baryaynaa kulliba dad islaamo baynu nahay islaamna waxa laynu oga dhigo layna amray dekeyna jilicsan inaynu u gargaarno waxaynu u gargaari karno waxaynu ka qaban karno marka inanka yar Maxamed wuu dhiban yahay da'diisa iyo muuqaalkiisu ma leeka marka waxa sidaa u raqiisiyeena waa un xanuunka haya walan horta reerku waxay ka soo qaxeen Yemen waa qaxootiga Yemen aabihiinu Yemen buu ku dhintay burcaane joogana ku sugan yihiin ilmaha yar xanuunkiisu waa wadnaha waxa la yidhi xidid baa go'an xagoonaadee haddana waxa ku gufaysan xuub ninka Maxamed Xasan ee qof walba garanaya ee wadnaha ugu haysta Soomaaliland Hargeysa waa loo geeyay wax waxba lagama qaban karo xamar waa la geeyay wax loo geeyay Turkido isla iyo daqiiqadii waxa yidhaahdeen kharash dad hayso fiisaha waan ku fududeynayna warqadii fiisaha de markii loo dhiibay maxay de kharash ku dhaqaaqday qofka tan kharashaynin dami socon karaya dib ay u soo noqotay arrinkii markan dhinac walba u rogrognay waxay noqotay dadka muxsiniinta ee islaamka ee wax la baxa ee ilaahay barakeeyo ducada qaba inaanu u bandhigno mid kale waxaan ka sii codsanaynaa oo aanu dhammaantiin idinka baryaynaa ku codsanaa ilmaha yar ee yatiinka ah
كيلوغو تلقالي هدان وحكا لوغسن مضحينا دو سلاحدو ويان مركا إناد عطسيقا يقا انتا دمحيتي ويليسان تدك محسلين تا إسلام كا وحان قعصين المهاير إناي أسو محريستان أو أسو ديبان قفو لبهالك أوچوغو hooyada dhashay maxamed yare ayaa iyaduna umada muslimiinta u dirtay fariin naxariis leh inay joogtaan iman muslimiinta waxaan ka codsanayaa ilmaha yare codoonka inay ugu soo caawiyaan ilaahay dirti sida hablaha horeba idin sheegeen weeye arintiisu waxba wadanka lagama qaban karo qarshaad badanna uu ku baxayaa waxaan u haynana ma laha insha allahu taala waxaan ka codsanayaa inay soo caawisan sida qurux badan leh أحمد شافي سهن تيفي برعو